shir jaraa'id oo maanta ku qabtay madaxweynaha maamulka khaatumo professor cali khaliif galeyd magaalada boohol ee gobolka cayn kadib shir ay isugu yimaadeen golayaasha maamulka khaatumo ayaa wuxuu kaga hadlay madaxweynuhu xaaladaha kala duwan ee ka taagan guud ahaan gobollada sool sanaag iyo cayn gaar ahaan dhanka abaaraha iyo colaad beeleed waayadanba ka taagnayd qaar ka mid ah deegaanadan baaqa hore waxa weeye waxa dhulkan ka socda waa la og yahay abaar xun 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 oo laga yaabo 40 guuro 50 guuro inay tahay oo ku manaysan karaa roob ama darro dhulka iyo dadka iyo xoolaha toona ogeysan ilaahay waa ka baryaynaa waxaanu si rabnaa ummadda ama dadka khaatumo laftooda ha noqoto ama dadkan aanu wada dhalanay ee soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen ha noqoto ama ummadda adduunweynahaba in la ogaado culayska iyo walwalka weyn ee naga haya dadkan 700% waa raacato xoolay ku nool yihiin xoolihii iyo iyakuba markan waa liitaan biyola'aan caws la'aan ama calaf la'aan intuba waa haysaa dadkiina hadda waxaaba bilaabmay in ay soo dhaqaaqaan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay yimaadaan sida ugu dhaqso badanna loogu soo gurmado guddi baanu leenahay guddi abaareed guddidaasaa cinwaankeeda ama adreesku noqonayaa wixii la bixinayo in loo dhiibo iyaka markaa sool iyo sanaag iyo cayn iyadoo la eegayo sida loo kala jilcisan yahay ilaah hortii baan uga ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino guddiyadaasuna waa noo dhisan yihiin baaqa kale araha waxaa noo weheliya siyaasaddii sool iyo sanaag iyo cayn iyo tii soomaaliya oo dhan baa hadda aada moodaa inayan deganayn dastuuriga ahaa ee khaatumo golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda waxaan rabnaa kow dagaallo sokeeye ama dhibaatooyin yaa dalka ka taagan kuwa hore loo ogaa iyo kuwa hor leba ilaa taleex laascaanood dharkeyn geeyo saaxdheer dagaallo iyo fidno iyo caabuqaab waa caabuqaab bogsoon waayey baa nahaya cidaydani ugu jirtana ma ay jirto kan hadda ugu dambeeyey ee higle ka dhacday ka socda intii ku dadaashay inay labadaa boolood ee walaalaha ah dhex gasho intii dhimatay iyo inta dhaawacaana dadkii intii ay ka dhimatayna ilaahay dembigooda ha dhaafo madaxweynaha maamulka khaatumo professor cali khaliif galeyd ayaa wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee gobollada sool sanaag iyo cayn iyo golayaasha maamulka khaatumo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan shaweynta maamulka khaatumo inay isugu yimaadaan shirweyne ballaadhan oo ay kaga tashanayaan aayaha shacabka khaatumo ina hogaaminaya uu qorayaa inay 3 gole jiraan oo 3daas gole ay tala wadaag yihiin oo golo walba hawshiisa lagu qeexay dastuurkaas annagu 2 golaanu hadda halka ku fadhinaa waxaan baaq u jeedinaynaa golahaas naga maqan ee isimada ah meel kastaba ha joogeena inaan isu nimaadno wax gedegaya inbana inaga wada weyn baa yaalla nabad baynu ku hiranaynaa waxaynu xaq u leenahay baynu raadinaynaa waxaan u baahannahay in laysu yimaado in 3 golaba isu yimaadaan sida isugu dhaqso badan inay isugu yimaadaan oo aynu isla gurfayno ama ay 3 gole isla gurfeeyaan waxa ay danta ku jirto wixii waree sugan ee lahayo wixii laga badan waaye danta guud ee aan wada leenahay iyadoo loo adeegayana in laysu yimaado baaqaas yaan u fidinaynaa iyo martiqaadka isimada khaatumo sida ugu dhaqso badanna inay isugu yimaadaan mid midna warkan aanu saxaafadda u marinayno mid midna waa ugala xidhiidhaynaa waxaan rajaynaynaana inay baaqa aqbalaan ina laislana fiiriyo halkee ugu habboonoo lagu shiraa iyo goormaa shirka la qabtaa baaqaasaan isimada si gaar ah aan ugu gudbinaynaa 2 gole ay ugu gudbinayaan waxaana aan ku rajo weynahay ilaahayna ka baryaynaa
waaba mar hore akayd in saan la isugu yimaadee in aan si dhaqso badan u kala war qaadanno isuguna nimaadno islaana ogolaano meesha shirka lagu qabanayo gogosha dhigayno iyo waqtiga maqan sool iyo sanaag iyo cayn dowladda inoo maqani ma jirto dowlad goboleed kale oo inoo soo gurmanaysa ma jirto ilaahay inaku iskeen baday